دودو سوق بنقابي ما عدك علم باريستا سومالي بابليغ اجندا او كاشان يهي اد عالمي اه سلامر كان اللوغاها اللي كالنتا ايدا لنيرد كل يهين دورو شوين كبارلمان كفدرالكا سو سعودا ايا لغو قبتي مقالة مقدشوب وحانا كسو قيب غالي دودان حلبانا كترسان بارلمان كدالكا وحبنا كترسان ارغوبلايد كيغاد ايا قار كم ايدا لنيرد مقدشو او دودو اي تابن يسايب وغهورين محمد عربد او مدشا كاها اللي ايا شرحات كبحييب مهمدة دودان وحاونا حسين دلن يربادان اي سند كان اترتميان كراس تحلبانة دا بارلمان كفدرال كسوماليا افرتي سنة وقدم بيسا دلن يردو وحي كولا هايين دور مهيمة ان متلادة قيباها كالدوان هايداها كالدوان دولادة ان سيدو كالي نمبر بادان او كميدة ايا سند كان اترتمي اما دوني اني بارلمان كقيب قاتان ان مدام ان كو جهنة دورشادة لبادكم لباتان لبادكم لباتان يكو ان dalinyaro badan ayaa doonaya inay kuraas qaataan marka ma sameeyeen wax saameyn ah intii ay system-ka hadda ku jiray 4 sano ugu dambeeyay ma tahay xilligii dib eegis lagu sameyn lahaa ee saameyntaas ay sameeyeen 4 sano ama intii system-ka ay ku jireen hadii ay wax ka bedeleen iyo waxay ka bedeleen een in badan oo inta hadda xulalka ay ka heystaan golaha fulinta baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee dawladda ma u baahayeen in intaas ka badan lagu daro ee hay'adaha kale gudisan ee dawladda een arrimahaas ugu badan waxaan ka hadli doonaa ujeedada guud ee forumkani wuxuu yahay isla qabanaya Somali Public Agenda oo ah Maad Cali Mubaaris iyo YBR oo UN Habitat ka tirsan in aan dib ugu isku sameyno saameynta dhalinyaradu ay ku sameeyaan inay ka qayb qaataan nidaamka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in aan abuurno een discussion ama wada hadal ama wada xajood ee lagu eegayo dhalinyaradu sida ay afkaartooda aragtidooda iyo hamigooda siyaasadeed u qeexi karaan sagal biixi oo kamida xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ka hadashay doorka ay haweenka ku leeyihiin golayaasha dawladda federaalka waxayna guul u rajaysay dhalinyarada sanadkan haminaysa kuraasta baarlamaanka Soomaaliya xilibanada dhalinyarada ha ahaato ama haweenka ha ahaato ama maxan ku dhahay qof kasto oo markii soo fikir ay ku jirtay campaign-kaaga marka lagu soo la soo finance gareeyo waxba lagu la leeyahay marka dambana waxa ka baqaysa hadda hadaad ra'yi adkaato oo indha adkaato oo maxaan ku dhahay mowqifkaagu uu cad yahay oo saxa iyo khaladka aad yaani grey area aadan lahayn oo wax kasta ay black iyo white ku kala yihiin hadda waxa lagu leeyahay lama shaqeyn karo lama hayn karo way madax adag tahay wax kale ka shaqeysa meel aan laga haysin ay ka haysta qof kasta marka wuxuu isla markii wuxuu galaaya difaac iyo hadhow yaan lagu arag inaad baalki tahay marka waa inaad sidi jirjiroolihii subax ba karar kalar yeelatid hadii kale waxa waa hadhow waxa noqonaysa outcast dhanka kale qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay doodan ayaa waxay weydiimo kala duwan hor dhigeen xubnihii doodan lagu casuumay bulshadii hamigii qabtay 2016kii iyo hadheer oo loo fiirinay 2019kii doorashada dhici doonta waxa loo fiiriyay inaan farqi badan jirin maxaa keenay markaas in xalla hamigii u qabay bulshadu ay isbedelaan raggii hore baarlamaanka u galay waa ogeen inay waxba noo qabanin hadday ahaan lahayd dhalinyarada oo laga sugeynin goboladoodii sanadkii u dambeeyey waxaa ku guuleystay xildhibaanimada gabdho badan ma dhahay habeen women and girls waa women ma rabna anaga inaan ka hadalnin laakiin waxaa ka hadlinaa girlskii lahaa energy-gii dhalinyaronimada ee nagu matalaya xagga maxaa ku dhacay gabdhihii dhalinyarada xagga galay indhaha aan la imaanayno qofka waa in laga fiiriyaa maxaad qaban kartaa waxa aan ka rabno inuu qabtana waa realistic haduu intuu qof ku yimaado aad tiraahdo maxaad qabanaysaa xildhibaana oo uu ku yiraahdo maxaan ku dhahay indiya soomaaliyeed badda inta buundo kormarsiyaan isku xiraaya waa inaad tiraahdo been baad sheegaysaa igala tag laakiin haddaad ka rumaysto tiraahdo hebel buundo dhisaya adnoo isna beenta kuu sheegay adigana voluntarily aad u dhegaysata beenta kuu sheegay marka realisticna aan ahaano waxa aad rabtaana ha la aamusanine sheega qofku doono ha ahaado kan hooyadiin dhashay haduu maxaan ku dhahay jaga soo qabto waa inaad la xisaabtantid aasa muwaadin soomaaliyeed inaad tahay aadoo la xisaabtamin walaalka yahay macadka cilmi baarista ee Somali Public Agenda ayaa badanaa qabta doodaha caynkan oo kala waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay sheegaan inay siyaabooyin kala duwan uga faa'iidaan Yuusuf Cabdullaahi Maxamed Goobjoog Muqdisho